iyo way qabka qofka Soomaaliyeed mar walba waxa uu arkayay in siraac taariikhi ah jiray lama inkiri karo in xabashida halgan dheeri naga dhaxeeyay ama Itoobiyaanka yaraantayadu waxaanu ka soo aboobnay bishii bilataba bilba ka hadhe allo xabashida xabaal ku riday markii bisha soo baxday inaanu nidha waxdii jirtay weey waxa qof kastoo Soomaaliya meel kastoo uu joogo uu aqbali kari waayey maskaxdiisana geli weyday 2006 in taangigii Tigreega iyo xabashidu caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo xamar ah uu dhex mushaaxo Axmed Maxamed Siilaanyo guddoomiyihii xisbiga kulmiye oo Soomaalilandna madaxweyne ka ahaa laakiin ahaa dadkii ababay waxna bartay waagii aan ku heesi jirnay harar iyo hawaas iyo hayaanku hawaas habeen buu ka dhaxaa habeen buu u dhaxaa aynu ku heesi jirnay wardheere maxaan ku yidhaahdaa wajeere calanka hoo ku heesi jirnay dadkii ababay buu ahaa shir buu ku qabtay Hargeysa ninkii Itoobiyaanka uu joogay Soomaaliland wakiilka uga ahaa Itoobiya fadhiyey waxa uu yidhi maskaxdayda waxa geli la in taangi Itoobiyaan wato ama xabashi wataa maanta uu xamar dhex mushaaxayo dad Soomaaliyeedna xasuuqayo muqaawimada islaamka hormuudka u ahaa iyo fikirkii islaamiga ahaa way fiicnayd in tacadi iyo iskacaabin lagu sameeyo dal shisheeye oo inagu soo duulay oo doonayay halgan dheer oo 600 sannadood oo inaga dhexeeyey inuu qiimo tiro waxaan aaminsanahay markii gacmaha aan isqabsannay oo la iska caabiyey inaynu dib u riixnay una suurtoobi weyday wixii uu ku hamiyeeyey inuu ka beero Soomaaliya iyo xamar in dib uu ugala noqday isagoo khasaare weyn gaadhay dhiig ha ku baxo dhibaatooyin ha ku dhacaan waa ka soo kabannay waana halka adkaysiga Soomaalida ama resilience-ka la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad adkaysi badan waa ogtihiin Daniel Arap Moi wuxuu u qudbadeeyey dadkiisa waxa uu yidhi waxaan qiyaasi kari la ahay sida aydun ahaan lahaydeen haddaad wax yar dowlad la'aan lahaydeen sida Soomaalida